magaalada Woolwood oo ka tirsan gobolka Cayn oo aanu booqasho ku tagnay ayaanu u kulgalnay xaaladda magaaladaasi iyo sida ay saameynta ugu yeelatay colaadaha haatan ka taagan gobollada Sool Sanaag iyo Cayn ee afartii bilood ee u dambeeyey u dhexeeyey shacabka SSC iyo jamhaadda SNM ee ku dhisan haybta caadifadeed ee qabiilka Woolwood. Waxay magaalada Laascaanood u jirtaa 103 kiiloomitir iyada oo kaga beegan dhinaca hawdka. Magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinka jamhaadda SNM ay horay ugu soo duushay xilliyadii 2010-kii iyo 2009-kii. Amintaasi oo magaalada Woolwood iyo Ballyharac ay ku laayeen dumar iyo caruur maxaas ah. Haatan, magaalada Woolwood waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn loogu baxsaday, waxaana halkaasi gaadhay dadka ku barakacay colaadda gobolka Sool, iyada oo bulshada Woolwood ay garab istaagtay shacabkii ku salkacay dagaalada magaalada Laascaanood. Qaybo ka mid ah dadka reer Woolwood oo aan weydiinay xaaladda guud ee magaalada ayaa ii sheegay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ahlugnimada baaxda Darwish TV aan ugu soo booqtay degmada Woolwood. Sidaan ka warhayno ama laga warhayo la ogyahay degmada Woolwood waxaa dagaalada waxay ku dhaceen magaalada Dhabansaar oo taqriiban u jirta 40 kiiloomitir halkana santar u ah dhaawacyada la keenay maanta shaleen iyo maalin afraad dagaaladu ka kala dhaceen dhaawacyo tiro badan baa la keenay degmada Woolwood markolkii horena waxaa joogay dadkii qaxootiga ahaa ayay kasoo barakiciyeen gobolka Sool nimanka arxamolayaasha ee kusoo duulay deegaanka SNM taas ka dhacay magaalada Galbeed dhaawacyada la keenay dadalay keenay xaruntii guud ee dhaqaatiir ku filan oo joogtay qalliima lagu sameeyay waxa qalliimada aan laga helayna waa la gudbiyey deegaanku waa kacay dhalinyaro odayaal tiimam isku dhisan baa jira oo gudiyaa kala sarreeya waxaana u diyaar yihiin wax kasta oo kasoo cusboonaada meesha inay u qabac dhigaan deegaanaha degmada Woolwood ahaan waan u diyaarsanahay waxaan rabnaa insha allahu tacaala inta dulmad wareeyaasha laga guuleysanayo naf iyo maal oo dul dhigayna degmaduna waa u diyaarsan tahay dhul ku filan baa u diyaarsan shaqaalaheeda waa loo wada waxlaya looma kala hadhin baabuurteedii oo wada ambalaas baabuurtu odayaasha wadaadada culimada dhalinyarada cid walba waa shaqaynaysaa halkankuna wuu soconaya waxaan rabaa inaan uga faa'idaysto halkan kelmadi yarka dhaalo nimankaa soo duulay dulmiga ku socda hadeer waqtigiina uu dhammaaday dagaalkan waan joogay islaga meesha ka dhacay inay soo cararaan oo meydkooda meesha kaga cararaan un bay doonayaan waa dulmiga waqtigeeda uu dhammaaday waana ku jabaysaan haddaad caqli leedihiin inuu hadda caqli kugu hadlo reer shaqasaar war ciyaalka la soo qabtay ee muuse biixi uu sida dab ku shubay ka kaxaysan oo lahaa hadday ka kaxaysan waayaan way ku dhammaanayaan ku shubkeliyaan annagu dadkana waa u diyaar sannadaanu dagaalami karnaa intee doontaan u qabto waa dagaalamaynaa kalkaal hospital waxaa Woolwood laga furay bishii afraad sannadkii 2019-kii waa hospital weyn oo bulshadu ay u qabtay baahi daran waxaa lagu dhisay iskutashi bulsho haddaba xilligan oo deegaamada Sool Sanaag iyo Cayn ay ku jiraan halgan adag oo ay ku xaqiijinayaan rabitaankooda siyaasadeed sidee ayuu uga qayb qaatay halganka lagu jiro cusbitaalka Woolwood. bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalam magacaygu waa doctor zahra maxamed ismaaciil waxaan ahay agaasimaha cusbitaalka kalkaal Woolwood markay dhacday dhacdooyinka ama dhibaatada ay ka dhacday magaalada ama tuulada Dhabansaar waxaa noo soo gaaray dad dhaawacyo ah dhaawacyadaasoo kala duwanaa oo qaarna ay dhaawacyo fudud iyo qaarna dhaawacyo culus ahaayeen dhaawacyadaas intii badnayd waxaa lagu daweeyay cusbitaalka Kalkaal waxaan refer garaynay oo aan u dirnay Laascaanood ilaa 10 kiis oo orthopedic u baahnaa maadaama aan noo jeegin dhakhtar orthopedic ah ama iyo qaar u baahan vascular surgery iyo kuwii neurology surgery-ga u baahnaa
صدح داس قيبودن بي أحيان بيشينا دا عن ريفير غريني داوعيد وحي أبادناين داد رايد أح أو عرور ولي با أبادنا تين ايج أح أفري تبنشير يسدحي تبنشير بي أبادناين داوعيدا نلوكياني حال دهو دقار كهودنا آدو عسليد رنتي isbitaalku in hadda inta labadan casho ugu dambeeyay wuxuu qaabilay bukaano ka tir badan bukaanadii uu iman jiray iyadoo oo deegaanka uu soo gaaray dad badan oo dadkii ka soo qaxay markii dhacdadani ay dhacday dad badan baa ka soo barakacay tuuladii Dhabansaar iyo tuuladii tuula Samakaab iyo Ari Cadeeyaba dad badan baa ka soo kacay oo ka soo cararay markii waliba maalintii ugu horeysay dhaawacyada nolosha sheegay aan isdahnay soo qaada waxaan arkaynay dad waayeel ah caruur yar yar dad xoolahoodi wata oo xabadi ka qararaya hadii aad tagtid tuulada Dhabansaar oo kale waxaad arki kartaa masaajidkii tuulada ku yaalay oo hub ku dhacay qoryo waaweyn ay ku dhaceen guryo magaaladii oo kale ah dadkii magaalada deganay alaabtoodii wuxoodii la bililiqaystay runtii waxay ahayd dhacdooyinka ka dhacay oo aad runtii xanuunka kulayd markaan ka hadlo dhanka baahida cusbitaalka cusbitaalka maadaama ay eriyadan ay dad badan ay u soo barakaceen waxa soo kordhay baahidii caafimaadka guud sidoo kale markii dhaawacyadan kordheen waxa soo kordhay dhaawacyadii iyo baahidoodii hadda lafteeda waxa yimaaday barakacayaal cusub oo ah tuulooyinkii markii hore waxay ahaayeen laascanood iyo eriyadeeda markii hore haddana waxa ku soo kordhay tuulooyinka haddii ay dhibaato ka taagantahay waxa aad u kordhay baahidii caafimaad ee ama ha noqoto dawo ama ha noqoto supply-gii dhiiggii waxyaalo badan ayaa jirta oo cusbitaalku hadda u baahday waxaan rajaynaynaa in arrinkaas laga caawiyo deegaanka sida darteed waxaan wuxuu u baahanyahay cusbitaalku in laga caawiyo maadaama ay wali hooyadii iyo dhalaankii iyo bukaankii caadiga ah ama ha noqoto waayeelkii ama dadkii shacabka ee xanuunada caadiga ahayd xilligan roobaadko kale dhici jirtay sidoo kale ay ku korodhay dhaawacyadan iyo xaaladahoodii marka baahiyo badan buu cusbitaalka iyo eriyaduba ay yeelatay bismillaah magacaygu waa doktor Cabdixamiid Cabdidaahir oo ku sugan cusbitaalka Kalkaal ee Wirwid dabcan doktor Sahra ayaa bixisay warbixintii ku saabsanayd cusbitaalka iyo sida uu la tacaalay dhaawacyadii soo gaaray iyo culaysyada haysta dabcan waxa weeye arintaas waa arin jirta maadaama cusbitaalku markii hore uu ahaa cusbitaal qaabili jiray bukaano deegaanada Wirwid iyo aaga ku xeeran waxaa ku soo kordhay markii hore dadkii soo qaxay haddana mar labaad ayay dadkii soo qaxeen iyagoo ka soo qaxay dhulkan hadda dagaalku ka dhacay tuula Samakaab ilaa Dhabansaar marka dabcan cusbitaalkii culayskaas wuxuu noqday culays soo fuulay oo u baahan muxuu ahaayey in la fududeeyo bukaanadii wixii sidii ugu fiicnayd aan ugu shaqeyn karnay waa ugu shaqeynay wixii markaas ay noqotay aan halka waxba lagu qaban karin oo tiradood markaas ayna badnayn waxaan u gudbinay laascanood marka dabcan masaafada ayaa aad u kala fog oo marka laascanood uu la eego waa meel masaafo xoogaaya hase ahaatee badidii bukaanada waxaa Ilaahay nagu fududeeyay inaan halkan aan wax ugu qabano marka meeshii dagaalku ka dhacay maxaa Soomaaliland ay soo weerartay dabcan waxaan u dirnay dad shaqaale caafimaad ah taasoo keentay in shaqaalaha laftigoodii iyo gaadiidkoodii uu wax soo gaaro oo labo shaqaalihii kamidii ay dhaawac soo gaaro shaqaalihii caafimaadka marka kulli culayskaas waa culays soo kordhay oo cusbitaalka ah insha Allahna mar walba waxa weeye guush waa dhankeen ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Wirwid Axmed Ibraahim Kuutiye ayaa isaguna dhankiisa uu aanu weydiinay xaaladaha guud ee magaaladaasi si uu nooga warbixiyo waxaana ugu jawaabay waxaana soo booqday TV Darwish ayaana soo booqday degmada Wirwid
أنا جو أدق قدومي أدق بذا ورود أحمد إبراهيم ورسامه وحنشود وين الله كلناي تيم في سجاء وعلي نشود وهذا مركو جوه رئيسا مطلبات كا دق بذا تن دوا دق معان ويان نبتقولي أنا طالع قدي هيدا يا جيدا هذا دلو وحد دق بذا سوق عري المامل كاسو مال ديت كيه إذا كاي صبرك عيان قارن عيلاين قارن صبرك عيان ويكسوك برك عيان قبل كسول مركي هنا سدح من كبا يسوق على مجال ده مركي يقول إيش قبل كسول لقصو برك عي بدنا اللي يقول لي لما تبدين اللي يقول جيستي مركا حل بيا هيد وحكوا حق تيلا بقى أي مريين أي كسو كسو جليين كسو دوليين إيش كل حلا إلا جوميس إلا قبل كسول أنت مجالوي كهان ولا قصو بركة وهاي أحد إلا لقصو دمانة يي أو مركن وجود دبيس أو حلقة سوق حي وعن قفكو هارين مجال سوق كابا طول سوق كابا لقى سوق حي يجوري بالقى سوق حي قوميس بالقى سوق حي أري عدي يالقى سوق حي عنشيد بالقى سوق حي أنتي با مجال جتن إيه مجالوي كلبوي سوق عدوي بادي and hadda ugu dambeysay sabakaab dadkii ka soo gaxay markii balihara iyo wuud meelay degeen ay waayeen waxaan dejinay meelo banana oo aan magaalada ahayn baan dejinay waxaan filayaa waad aragteen qodina TV waad aragteen waa soo martiin meeshii degay yihiin waad aragteen halkaas ay magaalada ay degtay intii badnayd kamida and waxa weeyaan qayb kamida wax balihara ay degeen magaalada inteedii badeed waa sabakaabi waxay degtay tuuladaas oo leeyahay dusmo halkaas oo aanu dejinay qaybi waxay soo gaadhay degtay wuu bay degtay waxay ahayd barakici saddexaad ee soo gaaray ah deegaankan isaga ah waxa deegaanka soo food saaray run ahaan culays ka farabadan baa soo food saaray waxa horey soo gaaray dad cagcagaynay ama gaaray ama 5000 qoys baa soo gaaray meesha halka soo gaaray oo yaala hadirtu iska daba yimaray suusiga daba yimaray dadka iyada hay'adu waan soo gaaray waan noo yimaadeen laakiin se waxay u baahnaa inuu soo gaarsiya wayna wareystaan way yimaadaan waan naga noqontood badan dadka baahidiisi dadku waxay ahayd dad xogsabay badidoodu ahayd dad nool maalmoodka la soo baxay ahayd dadkii waxa la soo tubay magaalooyinka aan shaqo ka jirin baa la soo tubay dib badan bay run ahaan qabaan hay'adaha iyo maamulada arintan een kuwa soo barakiciyay aan ahayn waxaan rajaynayaa inay doorku ay leeyahay ka qaataan dadka taageero badan loo filiyo waxaan rajaynayaa in codsanaya in maamulada kuwa ka soo barakiciyay aan ahayn ee dadkiisa xasuuqay aan ahayn hawsha inay door ka qaataan hay'adaha caalamiga ee deeqda bixiya kuwa dawliga iyo kuwa ahaynba kuwa aan dawliga ahaynba waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaataan arrinta iyada ah oo xil badan iska saaran way yimaadaan way la wareystaan way hadlaa way naga noqdaan raati lagumana soo noqontooda badan waxaan rajaynayaa inay ku soo noqdaan deegaanku sidoo kale waa nabad weeyaan oo waxa weeye intiis deegaanka waa nabad weeyaan waa deegaan balaaran soo jireena hadda roobkuna waa helay sida biyaha ay u biyeysay baligu waa aragtaan baligu ma laha riig ma laha meeshu biyaha hadda muuqdaa markay hadda go'aan waxa weeyaan waxay noqonaysaa in booyada lagu dhaansado booyada lagu cabay noqonaysaa dadkana booyada ma ku feyn karaan meesha yimid soo fadsaare soo culaysay dad booyada ay ka feyn karaan maaha baraagay ka soo dhaamayaan iyo riyaga noogu dhowey ka soo dhaamayaan xilliga loo baahdo baligu uu go'o waxaan rajaynayaa deerkooda in doorkooda inay ka qaataan hadday maamulada tahay ka soo barakiciyo marka laga reebo ee soomaali diidka ee xasuuqa wada ee dhibka inta lay geystay ee si wada kaamarka laga reebo waxaan rajaynayaa maamulada kale inay door ka qaataan oo ka qaataan qaybta leeyihiin iyo hay'adaha caalamiga kuwa aan dawliga ahayn iyo kuwa dawligiiba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yuusuf saxardiid warbaahinta caalamiga ah ee darwish tv magaalada wurwe